dhigahanigala socoars dak lag abtsute daawadayaal cawa laba iyo tobanka habeenimo waxaa bilan doona oo curan doona tirsiga milaadiga ee labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaa la macaslaameyn doonaa labada kun iyo saddex iyo labaatanka ayaynu macaslaameynenaa dunida waa looga dabaaldegaa si wal oo loo dabaaldegaa hadaba bal maadaama taariikhda tirsigu ay isweydaaranayso oo caawa ay kala socdaaleyso waxa anu yaro dul istaagi doonaa ogaadhacd aiyaad aynu wareysan doonaa cawa oo nasiib u yeesay in an la kulano adaba waa kuma caawa qofka ay nasiibka u yeelana isaguna nasiib şey. nyesanagua nasiiba yeela abaku aarabak oo bilaaaa caaw aanu wareysi kaqaaddolad ismaaciil bsaleban oo ku dhashay degmada amba a iade ma deegaanka arabsi arabsio oo ku caanah de khudaarta iyo waxaaso dha n ugu horeyn dowlad soo dhawo asalaamu alaikum waraxmatullahi wbarakati mustafa waan dhowahay wariye mustafa iyo hawl wadeynada iyo dhammaanba shaqaalaha iyo t v-ga caalamiga m m tv waan salaamaya guud ahaan geega soomaalida iyo dadka afka soomaaliga ku hadlan waan salaamaynaa waxaan leenahay sanad wanaagsan sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo allah inagu gaarsiiyo waxa kaloo intaa u raacina ducadii odayaashii hore oo ahayd sanadka tegeyna haraatidiisa ilahay naga duwo kasoo socdona hirdidiisa <laughs> <aadu. laughs> <laughs> ila naga duwosidoo yani, kale waxaalaoa jiray dawladow kii noo hagaagey noqon loo hanwenyahay no heesa badan bay dabcan soomaalida mustafa ka tirisay soomaalidu dad halabuur laho waxa ahaee tiyatr la isku yimaada lakin de adunka imia sii bedela digital busi noqonaimiade warbaahintii oo muxalig ahayd iyo barihii bulshada hoteladii entertainmentg nagu soo batay o imika hargeysa wax laga yaab caawa in dhowr meelood la buking garaystay markaa de marka de ma e marka de marka so dee isbedel baa yimid markii hore waxa had maalmaha nooca o kal in tiyaatrada meelaha maa jabti markaa tagoma rasi arast ku markaa waxaa tagi jirna golaha saliinka guriga umada meelahaasode rwaayadhii ka dhacaya lie loo garaacayo msclikayaaimwenertainmennbedhteihidhwjumecaliirde

hargeysaann <rgis> ka codeeyey jigjigeer baan deganaa inta iyo maalinka manta labadi kun fraatank caawa ndabaal degayno wakti aan ka maqnaa iyo wati aan jooga wa lahayd mara jabuuti ku maqnaa maran ku maqnaa etoobia meelo kale lakin inta badan waan jooge markaa isbedel iyo horumar waynu gaadnay in kasto sanadkaa miga la saboteyo qof kastoo od weydiisab oano sanadkii ugu yaraa adkaa

isniin b hosniin baan dhashay aad baanarsan aaw nasiib waa yeesh inaa aawm mm tv aad yo aa u salaamayo marka ddkino hagaag noo lohanwwaxaan doonaya dowladu inaynu xusuus dib u celino sanadihii hore bal weliba waynu soconaynaa xusuustaadas inaysocoto ayaan raba labada kun iyo wixii dhankaa ka xigey shantii lixdii toddobadii sideedii cadna sii celi oo saddexdii afartii labadii xataa tag sanadaha sidee loo xusi jiray sanadahaas horta walaahi waa la xusi jiray xataa mar waa jirtay aan garanayo dhowr iyo sagaashannadii ahayd oo marka iiddoo kale ama sanad soo gelayo xataa ciidamado kale ay qoryaridii jireen oo yan la dareemi jirey wax kaloo laga dareemi jiray maxaanku dhahda

intii jeebkaog aanu saamaxaynin meel ay madadaaliyo entertaiment ka helaan mutama haystantakale ruwaad lamatai jira kala duwan oo xikmad ku salayaa soo gaadha ximada lau kooxd durduro ka asu jtiiaaogolai anjeladii ugu horeysa ee video laga daawado a soo saareen hadaa xasuuto mustaaraaai ugu horeysa wax lagu qabtay seyla run xadi ba ahayd waatiilahayd dhambaalada soo diro dhigaha igala soco maa dala laguqabta auto inti dambe raaad wa jireekooxaa ubadnayeen boliskiyo mltrg waas laakiin wxhadee a wax aan kaaga sheego diyaarsan aan u jirin mar hadaa kula tiyatar baa lagu qabtay d tiatbakuiadade o wa tk lagu qabinrad

aada ka xasuusato iyo dhacdo aada u cajiib ahayd dhacdadaasi dhankay doonto ha taabato amba xaaladda dhaqaala wadankaa ha taabato waktigaa taagna worta wallaahi haddaa mustafa ku soo jeysto horta ni o dhacdadii ugu wanaagsan ia xasuustaa waxay ahayd gabaygii allahunaxariistee macalinkeeni weynaa abwaankeni waynaa gaariye oo gabaygii ergaaha Way. aya horta waxdalka khayryalg qabto taariih somalilan galay oo ilaa weligeedna usuu jirjiri int kale ra iska goosgoosba rwaayado badanoo la sheego may ahayn oomaaakua yaroo mara wayelgelijiro halka lagu qabto tga qarank asuunta tgi ugu horeeye a baxsan m magaciis isaguna ugu horeey t laqabto d ad inaas moyaan laakin gabawa khayrya laga tiriyo oo taariikhle

sanad baa curanaya labada kun iyo afar iyo labaatanka labada kun iyo afar o labaatank qof walba qorshaa u yaala u samayn doono qorshayaasaas qorsyaal reda noqona kuwo kale oo naftiisao public w jiran dowlad ahaan qorshayaal aada isleedahay sanadkani waad ku bilaabaysaa oo aad xiiseynesaa ma jiraangaa bushadu wada rumaysana aad jeclaan ahad ra mustaaa waaa kasoo jeega degmaa beerl waad ogtahay oo cuntala-aanba adduunkii o dhan ka jirta imiga warbaahinta markaad eegto waxaa ugu dambeeyela hadal hayaa waa baablmadbab oo inagu baddan case agteena ah ay xuutiyinta doonayaan inay balambiya kale jaraan iyo badday dhexe markaa waxaan ku hamiyayaa in horto beertee dib ugu noqdo biyey leedahay betnoodna wax soo saar aan sameeyo

kosbaa kordhaya waa markaa waxaan leeyahay ku boorinaya dadka ka soo jeeda degmooyinka beereleyda ah inay beeroogii dib ugu noqdaann a tabcaan iyagoo magaaladana jooga wa inaa tabci karaan nw haddaynu halkaa balyardu istaagno aqabadda ugu weyn ee haysata beereladeenu maxay tahay markaad si guud u eegto waxay tahay hortaa biyiheni waa biyo mustaaaan taagneyn masla arabsian ku dhashay arabs ak biyaha ay l mashinku kasoo qaadi jiray imika mashinkibaa yaala biyihiin inti inleeg ba hoossdhaafeen markaa biyihi biy stayblo taagan maaha webialamelhin mustaa duken waa u iska hataa durdurkanagu yaro doox durdura de waxban garanaya dooxa durdura bi laydhaa

maalgashi wadanka ku samayssaddex iyo labaatankii dibugu noqono labadii kun iyo sadexiyo labaatankii dhacdada ku xiisaha badanle ee aan qalbiga ka baxay mwallahi saddex iyo labaatankii hadaanku ihahdo waxaan joogay habeenkiiusoo birinaye mustafa udiri dhaba dee dagaal bayaaba cosbaa maalmahaas kacdoon baa jiray nimankii kacdoonkii barigaa jiray waqtigaas

n de waxaamalanaya haddana ganacsigii baynu dul istaagnay aynu soo noqonno sanadka cusub anusoo noqonodowla hasawaa maxaad kasoo gaaday a w wa badnad iya iyaaro oo iyaar miyi la ciyaaro ayaaan soo gaaday de jaraydii iyo jaflihi iyo botorkii iyo dafkii oo fadhi ku ciyaar looan jiray o de maaanua dadku ay boodaan oo iam iyaarayandhaqankii markaa wakti dambe oon hadana soo noqdo jibuuti kana imid ah. ayaanu imid dhulki aanu ciyaareyno haddana sameecado waaweyn ah. inta la keenay misiig lagu tumayo oo laydhkii lagu xiray oo wadankii de au isbedelay oo dabeetna imika tan magaalada ka jirtuma miigiina ka jirta lakin miigii marka hore ciyaar buu lahaa dhaqan buu lahaa anuu ciyaartu aad loo ciyaaran soo gaari

iyo markaad haasaawihii hore aada isbarbar dhigto qaabka xataa u tacaamulayaan in kastoo dee wixii cusub caalamkaa jecela ydhadaanoo dee hadba de jiil iyo de jaanti ay tahay haddana dhalinta dambe haasaawahaasa u jiraan

waa in la sameeyo d wde looran jiray gaafka suaala laisweydiin jirey askaribaa la noqon jiray maxkamad de madadaala la sameyn jiray markaa madadaalada gudaha markaad ka soo baxsan madadaadali kare ciyaarta ayaa dambeyneysa markaa ractical bu ha inantaadu baahanta inad hortagto ode wixii adusheeganayso aadu sheegato waliba lakala jiidanyo ninki maxaankuadaa

bari baan ka imid iyako waxay tegayaan galbeed meesha ma garanaya caawaan imid waxaad ku hasbantaa inantan inaad kaxaysood la sii ahoo sawdood sii kaxaysood ammaankeygaina mas-uul ka ahaato dabatana gurigoogi aad geyso

gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku siqaynaa hambalyada sanad kani ayaad odhan lahayd sanad wacan oo wanaagsanadhanl walaai hortadeeguud ahaan soomaali gaar ahaanna ummadda reer somalila ahaan ayaan aada u salaamaya l sanad wanaagsan si gaara waxaa salaamaa degmadiid aan ku dhashay arabsiyo jabuutio yadnaa maaa awoogey deganaa oo yadna gurya ku lahaa oo aanu kasoo fircanayna

aad baan yeegnau salaamaya inkastoo jecelahn dhaqanka iya la kala saara iyo siyaasadda oy dhaqankoogii lagu yaqaanay ee soo jireenka ay ku noqdaan ayaana aadugu boorinaya guud ahaanna waa salaamaya agga siyaasad hortemustaasma ianu xusbiyahanna mayihi anu horta laba ereyo baro ayaa soo biiray hebel waa xusbiyahan iyo hebel wa titoker waana labadagu litamal sababt de wax kalo la qabtaawabadanyiinwaaad arks qof aan xusbigi ka tirsa waxba badanb k ha ag k hani o hadaa aka oogla gdiga maanto dhawa maqan waadhaam in wakalfaaid ata mskiidk laga mari cashar bilash inud marsado yga faaibada madaxda kala duwan madaxweynyaasa yaad halkan iyagaa kslrta madaxweynaramudanyawma maweyne oog ads warka maqla marka madaxweynaha iyo maa golaha wasiirada iyo baarlamanka dhamaan askarta au horey ciidamada qarancidmada boolisu dhamaan waan salaama dableyda iyo madaxda iyo asaskoogaba salaan baadirasaiibada aad leedaa dawlad goonida ma jiraan saaxiiba gooniya oo ku baadisooca ooad halkan ka salaamiah way jiraan aad bau jiraan adunyada lakin kalmaqanyihi halka waa kasalam laa ilyas mumin cabdixaaji isagoo miga degan meel laidhado tansaniya darasalaam hudhel ka sameyey waxaa kalo salaamaya aabiyo hooyo oo labadba a xay yihiin nool l cimriga o caafaada ila barkeeyo waad ogto d shodhahagii waasna jooga abwaankiga eraa cawaala deeksi oon isagana salaamiy isaga iyo borokastka siria helishow aanlayahay sanad wanaagsan

dowlad adiga sanad wacan oo wanaagsan baanu kuleenahay caawo wareysigii u horeeyey a ka qaadan sanadka bilaabmaaada inta waakusoo amenna wareysiga kooban ee ahaa sanadka cusub ee bilaabmaya labada kun yo aaryo labaatanka oo aynu rajeynayno inuu noqon doono sanad uakii bedeli doon aa uadyabaankii dhadooyi arabada aya dunidakadhacay somalilandna dhacdooyin farabadan ayaa ka dhacay sunaha nolosha ay tahay in ay dhacdooyikaas ay dhacaan r waa nala jooga oo martiinoogu ahaa dowlad imacil dowlad waxau kudhashay aarabsio oo ah goob ku caana waxsoo saarka iyo bustaanada iyo dalxiiska intaba dhaliyar farabadaa ay tagaan daliis tagaan ooay sawia ququr badan soogalaan dowla waa carabka ku adkeeyey in ay noqoto magaalo hor marta dhan walba waxbarasho wax soo saar dhinac walba hormarta ayuu carabka xoog ugu adkeeyey guud ahaanna ay wada hormaraan gobollada somalilan n dowlad ha iyo anaguba waxaanud leenahay sannad wanaagsan dhammaantiinba ad waad mahadsan tahay dowlad